وفد ka socda hamidowga Yurub iyo dalka UK oo maanta kulamo la yeeshay wasaaradda arrimaha gudaha commissionka doorashooyinka qaranka iyo golaha wakiilada Soomaaliland ayaa caawana hotel ambassador ee magaalada Hargeysa waxay kula kulmeen muwaadiniinta ururdoon oo dhawaan maxkamadda sare ee dastuuriga ay aqbashay dacwadoodii professor Cabdi Cali iyo siyaasiga Cabdirashiid Xasan Mataan ayaa warbaahinta ugu warbixiyay waxyaabaha kulankaasi ka soo baxay gruubka maanta noo yeedhay inay wax ka ogaadaan fikirka iyaga waxay ahaayeen group isku jira oo European Union ka oo fara badan runtii Jarmalka Denmark Finland Sweden Ingiriiska Norway intaasi waa ku jireen guud ahaan waxay yiraahdeen in horta fikirka aan ka qabno bal the political associations ama urrada furmaya iyo doorashooyinka nagu soo foole arrinta laga qabay raadinayeen kulanka waxaanu ku galay 10 qof oo 9 ay ahaayeen teamkii group 24 ee gudbiyay ee maxkamadda u gudbiyay iyo aniga oo tabneynay marka guud ahaan waxaanu ka midaysnay horta in sidii maxkamaddu qirtay urradu ay furan yihiin waqtigii loogu talagalay ee xeer 14 2011 oo go'aamiyay oo 6 bilood ka hor in la bilaabo registration-ka taa waa ka midaysanahay fikriyadaha marka la iswadaarsanayo waxa weeyaan doorashooyinka in lagu soo foolay kala duwan waxaan ka qabno mid walba waxaan cadeynay inaan qabno inay dhacdo waqtigeeda oo aan dib loo dhigin wixii diyaar loo yahay ee la rabaana way qabsoomaan waxaan leenahay dad dal jira maanta oo ay tahay inaynu ixtiraamno shuruucdeena oo aynu qabano doorashooyinka waqtiga loogu talagalay kaliya fikirka aanu timahan aan ku yar kala duwanay waxa weeye doorashada iyo focuska ahaa iyo ururada hawshiida la gelayo anigu waxaan kaga yar doonaa war oo xeer 14 baynu u baahanahay inaynu war haddii lagu celiyay baarlamaanka si fiican loo naaqisho si aynu u heli karo wax baranka yareyn kara iyo wax jaanis siin kara bulshooyinka Soomaaliland dhammaantood si aan xisbiyaduna aynu ugu sawirin waayo waxaan la bedeli karin ma jiro dastuurkii Soomaaliland berigii horeysay wuxuu qirayo saddex xisbi xisbiyaga sbaara garoobaya ma qiraynin inagu baa bedelay xeer 14 maalintii kursiga ay fadhiyeen garanaysaa tiimkii hore ayaa la bedelay oo xeer 14 lagu daray in xisbiyadooda sbaar garoobaan oo 10 sano dhacaan maanta tii baa timiday dadkii maanta hadda timiday in shaqiga la qortay la ixtiraamay noqonaysa nuxurku wuxuu ahaa uun in maxaan ku dhahdaa qolooyinkaygan maxaan ku dhahdaa kayskii berri dhowata gudbiyay maxkamadda ayay doonayaan inay wax ka ogaadaan kayska iyo sida ma garanaysa uu dhacay marka waa nagu warranay wixii nagu kalifay inaanu kayska gudbino iyo maxaan ku dhahdaa kolay warka way hayeen dee sida ku dhammaaday way hayeen laakiin proceskii aan soo maray iyo waxa nagu kalifay iyo haddii badankii leeyahay sida aanu maxaan ku dhahdaa hawsha noogu qabsoontay ayaan uga warranay iyo sida aan u doonayno inaanu ma garanaysaa fursadan ay ka faa'iidaystaan fursadan ay ururada loo furay ummad oo dhan ma aha 24-kaygii ma aha group of 24 groupkayga waxa la yidhaha group of 24 ba ayuu la baxay inkastoo ay haddana maxaan ku dhahdaa in urura kala duwan yihiin haddana groupkii kiiska gudbiyey maxkamadda u gudbiyey ayaa group of 24 aan garanaysa laakiin ma garanaysaa in ummad oo dhan ba fursadaa leh marka waxa loo baahan yahay dadku inay is-abaabulaan waxay gaadhay xilligii ururo siyaasiya la isu abaabuli lahaa waxa loo baahan yahay inay xisbiya samaystaan inay samaystaan xisbiya la wada leeyahay oo maxaan ku dhahdaa laga bilaabo maxaan ku dhahaa hoosta laga bilaabo oo lagu wada jiro hadhowtoyaan aynaan isku canaanin xisbigii hebel baa yeeshay iyo ree hebel baa yeeshay iyo sheekooyinka caynkaasi aynu samaynay dadkii marka fursada layna siiyana fursadii kama faa'iidaysanayno hadhowna waynu cabanaynaa axmed saaki ibraahim telefishinka cba hargeysa